kusoo dhawaada warka duurnimo ee caalamsida media fadlan haddaan ugu cusubtaha subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo isniin ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah lafta gareen oo u muuqda inuu bedelay mowqifkiisii siyaasadeed isla markaasina macquul ay tahay inuu dhabarjibinayo madaxweyne farmaajo maadaama uu sheegay in gobolka gedo xaaladiisii lagu soo celin doono asigoona beer la xawsanaya axmed madoobe waxaana macquul ah in hadalkaasi ay si weyn ugu xanaaqdo filla soomaaliya madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ee la xiriirta xiisadda ka taagan gobolka gedo lafta gareen oo muddo ahaa saaxiibka ugu dhow ee filla soomaaliya marka ay noqoto madaxda dowlad goboleedyada isla markaasina ku raaca wax kasta oo qalab iyo sax ahba ayaa muujiyey isbeddel dhexdhexaadnimo iyo inuu doonayo inuu xalliyo khilaafka ka jira gobolka gedo madaxweyne lafta garen ayaa sheegay inuu door weyn ka qaadan doono dejinta xiisadda isagoona xusay in madaxweyne axmed madoobe uu kala shaqayn doono sidii ay jubbaland ugu soo noqon lahayd sideedii hore taasi oo ka dhigan in gedo dib loogu celin doono maamulka jubbaland taasi ay macquul tahay inay filla soomaaliya ka xanaaqdo hadalkaasi ka soo yeeray lafta gareen waan kala shaqaynaynaa nabadda iyo sidii jubbalandteedii ku soo noqon lahayd dadkaasi walaalaha ahna nabad ku wada noolaan lahaayeen uma baahna maanta dad walaala ahi oo xabad isku ridaya oo la yidhaahdo ciidan baa soo socda ayuu yidhi madaxweyne lafta gareen taasoo uula jeedo ciidamada madaxweyne farmaajo uu geeyay gobolkaasi gedo iyo kuwa jubbaland inay isdagaalaan isla markaasina ciidamada madaxweyne farmaajo uu geeyay gobolkaasi gedo waxa uu micnaha u dhigay in ay la dagaalamayaan cadowga kusoo duulay dalka hase ahaatee meeshaasi ayuu toosh weyn ku ifiyey lafta gareen waxa uu intaasi ku sii daray intii hore ayaa nagu filan waxaan jecelnahay inaynala qaadan doonaan annaga reer koonfur galbeed ahaan ayaa isku xilqaami doono arrintaani hadalka lafta gareen ayaa u muuqda mid uu ku beer la xawsanaya madaxweyne axmed madoobe oo meel adag iska taagay xiisadda gobolka gedo oo gacanta ku hayso ciidamada ay geysay dowladda federaalk soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne farmaajo jubbaland ayaa doraad soo saartay qoraal ay ku sheegtay in markaan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo iyada oo ku eedeysay madaxweyne farmaajo iyo nisa inay colaad ka hurinayso gobolka gedo dowlad goboleedka jubbaland waxay aad ugu xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirta gobolka gedo taasoo caddaynaysa in madaxweynaha soomaaliya iyo hay-adda nabadsugidda nisa uu hogaamiyo fahad yaasiin oo isticmaalaya magaca qaranka soomaaliyeed iyo hantida ummadda soomaaliyeed inay colaad kaga abuureen gobolka gedo ee dowlad goboleedka jubbaland arrintaas oo muddo sanad ahay taagneed ayaa lagu yidhi qoraalka jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay iska indhatirayso go'aanada isdabajoogga ahi ay beesha caalamka ka soo saareen oo loogu baaqaya inay qaboojiyaan xiisadda gobolka iyadoona xustay in cawaaqib xumada ka dhalata xaaladaasi ay mas-uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya farmaajo ee wakhtigiisa sii dhammaanaya xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalk iyo maamulka jubbaland ayaa xilligani maraysa meeshii ugu sarraysay abid xilli ay muddo kooban ka harsan tahay doorashooyinka dalka oo xaalad cakiran ka abuuray dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa iminka waxay macquul ay tahay inuu siyaasaddiisii saaxiibtinimada madaxweyne farmaajo uu beddelay isla markaasina uu doonayo inuu kala dhexdhexaadiyo ciidamada farmaajo uu halkaasi geeyey iyo ciidamada jubbaland inay halkaasi isku dilaan filla soomaaliya ma ka yeeli doontaa dhadhaxaadnimada oo sheegtay lafta gareen dhinaca kale madaxweyne farmaajo booliska soomaaliyeed waa astaan qaran oo u taagan xaqiijinta amniga dalkayna hooyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey saraakiil xigeenada alifiyada dableyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo qoyskooda 77 guurada ka soo wareegtay aas-aaskii ciidamada booliiska soomaaliyeed war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey in ciidanka booliiska soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda ciidanka booliiska soomaaliyeed waa astaan qaran iyo midnimo waxa ayna u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dadkeennu ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan sidaa awgeed waxaan shacabka soomaaliyeed ka codsanaynaa in ay ku garab istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweynaha ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ay ku xoojinayso ciidamada kor u qaadidda tababaradooda joogtaynta iyo kordhinta mushaarkooda ayada oo la hirgeliyey hannaan askari kasta uu si toos ah ugu helayo xuquuqdiisa mushaarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed doorkooda ku aadan kamirodhalinta qorshayaasha mug weyn ee dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga dalka soomaaliya
حق حساسية عيد مدي لغو صوت وبرى دل كاسي إريتريا وإمك اللي هو القلي إسلام مركاسينا ميل مهم أهي أيو أدير مدحوين فرماجي عيد ما آن هور الله أرقو الدولة دو صوماليا كدجي سيقرون كدولو إيقادو إسلام مركاسينا ورركي ودن بيايا كسو بحي عيد ما داسي هالك لغو صوت وبرى إيخور شهودا إيادو شالي أوردن دولة دو صوماليا عيد ما كلد دوان ديارة دو أغو داد قرين ديسي قبل كدو أيا شالي قلب وحا هالك أسي قاري عيد ما نوع عصوب أهي أو كل بيستان دريس آن هور اللوغو أرق عيد ما دا قرن كحوق دل كصوماليا عيد ما دا أو آن لشيغين qaybta ay ka tirsan yihiin ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in lagu soo toobaray dalkaasi Eritrea waxayna ku libisan yihiin dareeska cagaaran oo u eki ay qaadan jireen ciidamadii guulwadayaasha dawladdii gacanka ee Maxamed Siyaad Barre madaxweyne farmaajo oo inta badan lagu tiriyo inuu u qaab eg yahay ama uu dhaqan eg yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa iminka ciidankaani qaab dareeska guulwadayaasha ee dawladdii gacanka u sameeyay illa laba duulimaad oo ciidamadan ahi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo halka isla shalay halkaas laga dejiyay cutubiye ka tirsan ciidamada kumaandooska gorgor ee lagu soo toobaray dalkaasi Turkiga arintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisad ka taagan degmada Beled Xawe ee gobolka Gedo oo dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Kenya abaabulayso jabhad soo weerarta magaaladaasi isla markaasina dawladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka difaacdo jabhadaasi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka wuxuu la soo baxay qaabkii militarinimo ee dawladdii gacanka Maxamed Siyaad Barre isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid ayuu shalay ka dejiyay gobolkaasi Gedo si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaana la sheegin meesha ay ka tirsan yihiin dareeska ay wataan oo ah dareys wada cagaaran isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in lagu soo toobaray ciidamada dalkaasi Eritrea dhinaca kale al-shabaab oo culayskii ugu xoogganaa abid saartay maamulka galmudug madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi iyo howlgallada ka dhankaay al-shabaab Mr. Ciid ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada al-shabaab ay culayskii ugu badnaa soo saareen gobolada galgaduud iyo mudug ee bartamaha dalka madaxweyne ku xigeenka galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahanada al-shabaab ay falal ammaan darri ahay ka abuureen deegaanada maamulkaasi sidoo kale Mr. Cali Daahir Ciid ayaa intaasi ku sii daray in dagaalyahanada al-shabaab ay awoodda ugu badan soo saareen galmudug wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ka yimaadeen dhanka iyo maamulka Jubbaland iyo Hirshabeelle awood badan ayay gobolkaani soo saareen iyaga oo gurmad ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xogta ku haynaa oo dhanka galmudug ay u soo aadeen ayuu yiri Cali Daahir Ciid dhinaca kale wuxuu shaaca ka qaaday in galmudug ay samaysay howlgallo qasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey al-shabaab isla markaasina ay sii laba jibaari doonaan howlgallo ballaaran oo ay samaysay galmudug aad baa loo durjiyey dhib badanna waa gaarsiinay ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku xigeenka galmudug si kastaba ha ahaatee hadalkaani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor weerar ismiida min ahay al-shabaab ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kaas oo lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa dhinaca kale shirkii igad oo lasoo gabagabeeyey iyo Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey inay mar kale fadhiistaan shirkii aan caadiga ahayn ee madaxda igad ayaa xalay ku soo gabagaboobay dalkaasi Jabuuti shirkani ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya iyo khilaafka dalka Soomaaliya iyo Kenya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gaale iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa dhexdhexaadiyay oo kulan gaar ahay isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sida ay sheegayaan warar ku dhow kulankaasi Abiy Ahmed iyo Ismaaciil Cumar Gaale ayaa waxay ku guuleysteen inay ku qanciyaan labada dal soo celinta xiriirkii diblomaasi iyo in xaaladda la qaboojiyo lana joojiyo hadallada colaadda ee la isu marinayo warbaahinta maadaama ay Soomaaliya iyadu xiriirka u jartay Kenya madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan culays ku saarnaa waxaana la sheegay in heshiiska ay Soomaaliya iyo Kenya dhex dhigeen madaxda Jabuuti iyo Itoobiya la shaacin doono marka madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay ku noqdaan dalalkooda madaxda dalalka igad ee shirka ka qayb galay ayaa ilaa maanta ku laabanaya dalalkooda iyadoo lagu heshiiyey in labada dowlad ku dhawaaqaan soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya madaxda igad ayaa dhinaca kale taageeray howlgalkii ay Itoobiya ku qaaday gobolka Tigray waxaana guddi loo saaray xalinta khilaafka xuduudda Itoobiya iyo Suudaan sida lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay shirkaasi